gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho ay weheliso gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada basma caamir waxay garoonkaadan cabdulla cismaan aadan cadde kula wareegeen deeq gargaar deeqdaasi ayaa waxay kala wareegeen wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka uu horkacayay wasiirka wasaaraddaasi deeqdan uu la wareegay duqa caasimada muqdisho waxay isugu jirtay bastooyin iyo sidoo kale adeegyo aasaasiya oo loogu talagalay dadkaasi barakacayaasha noloshooda ee saameynta xooggan ku yeeshay roobabkii ka da'ay magaalada caasimada ee muqdisho inta lagu sugnaa garoonka aadan cabdulla cismaan aadan cadde sidoo kale waxa uu duqa caasimada muqdisho kormeer ku sameeyey qaybo ka mid ah garoonka halkaas oo uu sheegay gudoomiyaha inay ka jirto nadaafad darri waxaana uu sheegay in aqalka dowladda hoose xamar uu diyaar u yahay islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan sidii howlo nadaafadeed loogu sameyn lahaa qaybaha ka mid ah gobolka banaadir ee ololaha nadaafadeed u baahan markuu kormeerka soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka xamse siciid xamse waxaana uu sheegay in deeqdana ay tahay deeq loogu talagalay dadka danta yar waxaan halkan u joogaa inaan ku wareejiyo agab oo bini'aadamnimo gobolka banaadir oo loogu talagalay barakacyaasha oo waxyeeleeyeen roobabka ka da'ay magaalada muqdisho waxaa isku jiro alaab nooc teendooyin bustayaal iyo alaab kale iyo raashin isku jiroon ku wareejinay iga gudoomiye oo maasanta cumar filish duqa caasimada muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir dhankiisa warbaahinta ayuu la hadlay waxaana uu sheegay in deeqdani la gaarsiin doono barakacyaasha 17 degmee gobolka banaadir ku nool islamarkaana u baahan noloshooda in la samata bixiyo kuwaasoo saameyn xooggan ku reebay roobabkii xooganaa ee ka da'ay magaalada caasimada ee muqdisho roobabkaas oo sababay guryo inay dumaan oo dad ay ku dumaan dubitaankaas waxaa ka yimid dhibaatooyin isugu jira dhaawacyo iyo dhimasho iyo barakac oo dadkii guryahoodu ay dumeen ay ka barakaceen goobii ay deganaayeen maamul gobolka banaadir isagoo gudanaya mas-uuliyaddiisa ayuu har iyo habeenba wuxuu u soo jeeday sida uu ku samata bixin lahaa dadka dhibaatooyinka ay soo gaareen dad badan oo guryahoodu ay dumeen ayaa laga daadgureeyey meelihii ay ku noolaayeen loona qaaday magaalo kale meelo kale oo nolol dhaama ama ka badbaada rool sidoo kale meelo badan oo ka mid ah waddooyinka magaalada muqdisho ayaa biyo buux dhaafiyeen warihii ayaa buux dhaafay maamul gobol banaadir wuxuu u raadiyey booyado fara badan oo biyaha ka qaada warahaas iyo waddooyinka intaba muddooyinkii ugu dambeeyey gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa uu waday dardargelinta 17 degmee gobolka banaadir sidii gargaar loo gaarsiin lahaa barakacyaasha islamarkaana waxa uu ku hoolanaa sidii bilicda caasimada muqdisho dib loogu soo celin lahaa faadumo cabduqaadir xasan garoonkaadan cadde tv ga shabeelle magaalada caasimada ee muqdisho